madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda maxadka britas foundation oo ay weheliyaan siyaasiyiin iyo haldoor kale oo caalami ah oo ka soo qayb galay shir uu macadku maalintii shalay ahaa ka furay caasimadda hargeysa. madaxweynaha ayaa hoggaanka maxadkaas uga mahadnaqay sida ay ugu dhiirradeen in somaliland ay u doortaan inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee geeska afrika ee shirkan caalamiga ah lagaga hadlo arrimaha afrika. madaxweynaha somaliland ayaa hoggaanka maxadkaasi uga mahadnaqay sida ay ugu dhiirradeen in somaliland ay u doortaan inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee geeska afrika ee ay shirkaasi caalamiga ah ee lagaga hadlo arrimaha afrika ku qabtaan, isagoo xubnaha caalamiga ah ee daafaha adduunka isaga yimi ee shirkaasi qaybta ka ah uga mahadnaqay ka soo qaybgalkooda. waxaanu madaxweynuhu ku dheeraaday horumarka ku dhisan iskaashiga iyo wadajirka shacabka jamhuuriyadda somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey ay ku tallaabsadeen ee sababay in maanta caalamku uu tartamo somaliland, hadday tahay maalgashi iyo shirarba sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen. dhankooda madaxda maxad Britas Foundation ayaa ka markhaati kacay horumarka iyo dowladnimada ka hana qaatay jamhuuriyadda somaliland, taas oo ay ku sheegeen inay sabab u tahay inay shirkoodan u doortaan sannadkan caasimadda somaliland ee hargeysa, iyagoo intaasi raaciyey in somaliland ay ku arkeen waxyaabo badan oo soo jiitay oo ay ugu horreyso nabadgelyada iyo isku tiirsanaanta guud. madaxda maxadka Brut Foundation ayaa maalintii shalay ahaa caasimadda ku qabtay shir caalami ah oo ay ka soo qayb galeen aqoonyahanno, cilmi baarayaal, siyaasiyiin, warbaahin caalamiya iyo haldoor kale oo ka kala socday 17 waddan oo adduunka ah. waxaana lagaga dooday amniga, dowlad dhiska iyo dhaqaalaha afrika. waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed, warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka mudane saleebaan yuusuf cali koore, gaashaandhiga cabdiqani maxamuud caateeye, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane cabdinaasir cumar jaamac, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda mudane maxamed cabdilaahi ducaale ilkacase, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale, websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland.